wararka naga soo gaaraya gobolka Gada ayaa sheegaya in goor dhaweyd israsaaseen laga maqlay gudaha degmada Balad Xawe ee gobolkaasi. Israsaaseentani ayaa timid kadib markii ciidamada taabacsan wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janaan ay gudaha u galeen qayb ka mid ah degmadaasi. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi iyo kuwa dawladda oo ku sugan halkaasi ay isku dhaceen, isla markaasina uu dhexmaray iska horimaad kooban. Ila deegaanka ayaa xaqiijiyay in dagaalkaasi hal askari looga diray wasiir Janaan, halka laba askarina lagaga dhaawacay dhanka ciidamada dawladda. Ila ka agdhowaa halkaasi ayaa sidoo kale sheegay in haatan xaaladu ay degan tahay, isla markaasina ciidamadii Jubaland ay dib uga laabteen duleedka degmada Balad Xaawo oo ay markii horeba ka yimaadeen halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan xaaladda kacsanaanta ay ka jirta halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolkaasi Gedo. Dowladda federaalka ayaa maalmihii dambe isku fidisay gobolkani iyadoo Jubaland ay dhankeeda bilowday dhaqdhaqaaqyo ay uga hortagayso ciidanka dowladda. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.